tartanka kubadda cagta oo loogu talagalay in lagu xoojiyo isdhexgalka bulshada ayaa bishii ramadaan ka qabsoomay garoonka fifa turunji ee ku yaala xaafadda sonakey waxaana ka qayb galay kooxo ka kala socday xaafadaha degmada hodan ee magaalada muqdisho dad badan ayaa u soo daawasho tagay ciyaartii kama dambaysta ahayd waxaana isugu soo baxay labada kooxood ee ku kala ciyaarayay magacyada imaaraad iyo ramadaan kooxda imaaraad ayaa ugu dambeyn ku guulaysatay koobkii loo dhigay kooxaha kubadda cagta ee degmada hodan qaar ka mid a ciyaartooyda labada kooxood iyo guddigii soo qabanqaabiyey tartankan ayaa markii ay ciyaarta soo dhammaatay la hadlay tv ga universal guli guul darin waa loo taagan yahay weligeed anigu hogaaminaya fc ramadaan kulley garoonkan wixii calafkii ka qaatay haddana waa nagala guuleystay koobkii waa nagala qaaday anigoo finaal soo tiigsan bismillah anigoo magacii yahay xasan maxaa cabdi oo u ciyaaraya naadiga imaaraad aye naadiga imaaraad maantay miyaa la dheelaysay waxay la dheelaysay ramadaan tiam runtii horta waxaa la qaybsanayaa farxad muslimiinta dhammaan iid mubaarak iid kariim aa dhahayaa tan labaadna waxaa waaye farxadda runtii aa maanta gaaray oo koobka ahaantay waxaa la lahay dadaalaha ugu gaaraa soomaali hore uu maamaaday aniga ka soo kow macalinka iyo ciyaartooda aa u mahadcelinayaa natiijada maanta agaanay si waxaa u mahadcelinayaa macalinkii maxad oo garab weyn soo gaarsiiyey aad iyo aad waxaas leedahay maanta meeqa guula ku badiseen maanta waxaa ku badinaa adiga 12 ilaa 6 ku dhamaatay ciyaarta marka 6 goolaa sareen maasha allah ilaahayna waa u mahadcelinaynaa anagana waa dadaalna ciyaartoodana waa u mahadcelinaynaa horta dareenkee ma islaa markaa kow ciyaarta soo gelayay ciyaarta horta 3 waaye in lagaa badiyo inaa badiso inaa bareeji gashid runtii 3 waa ku soo baxay laakiin mid ugu muhiimsaneed aa ku soo baxa waxaa waaye inaa micnaha guusha aa qaado koobka ahaanto runtii waxaa usii mahadcelayaa taageerayaasha dhammaan oo micnaha farxadda ayagana garabkooda soo istaageen maxamed cali weheliye universal tv magaalada muqdisho